بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكني والحقيقة فلذا برنامج كنا ما نتوح نغنى يا صدح بلان أو A B C أو أه أه أو قرص يسنا حسب جوازني ودرس كي حسب يدي هرئيو الرضا صوص هذا ما كفالون دونه أنت أصلا نغنى فلذا نمانتا عم بلعب إيه نحسب جوازني بكون هرئيني يا waxa uu qorsheysnaa saddex plan oo 1 iyo 2 iyo 3 ah aan xisbiga wadani wuxuu iska dhaadhiciyay inay hadii alle ku roon yahay madaxtooyadii ma ka hortaagay yihiin oo hadii ururada la furo ay ma garanaysa waqti ku qaadanayso ama hadii alle ku roon yahay ay gadaal uga dhacayaan taas isku qanciyay iyo waa markayagi arin layda oo aan meel ay gaadhisa jirna xaqiiqdu ka hor iman doonto marka waxay qorsheysteen saddex qorshe oo koow iyo laba iyo saddexa saddexda qorshe waxa ay qorshaha koowaad inay furista ururada kaga hortagaan mudaharaad iyo dagaal ay ku qalqalgelinayaan ammaanka oo ay ku baqagelinayaan madaxweynaha jooga iyo dowladda ayuu ahaa qorshaha koowaad inay ku joojiyaan way tijaabiyeen qorshihii koowaad waanu fashilmay mudaharaadkii way tijaabiyeen waynu ogeyn maalinta ay mudaharaadeen xaafadda qure magaalada hargeysa laga mudaharaadeen waxay noqotay daami oo taayir lagu gubay xaafad kale lagama mudaharaadin boqolkii qof ee erel la socday ee mudaharaad ka qayb galayna kontan xaafadda lagu mudaharaadeen sheegay magaceeda ka yimi oo daami ka yimi oo barkatoo abaabulay iyo kontan jifada cerro ah oo labada kontrol isu yimi ayay noqdeen dadkii mudaharaaday waa lagu fashilmay waxaa yimi ciidan urursigii iyo jabadii ka kacaydii oo guriga cerro ku ururiyey tiina wax socon waaye bay noqoto iyana wa soo afkooday waa soo dhammaatay optionkii labaad baa la galay oo ahaa ergo odayaalah iyo culimo iyo salaadiin iyo optionka labaadna wuxuu ku dambeynayaa un sharci garto waa masaalaxo iyo gar cadaawe sideedaba heerbeegtu labadaas may qaadaa masaalaxo iyo gar cadaawe hadii alle ku rooyay dowladnimaduna waa sharci dee qabiil kale ka hortagaya ama loo garqaadayo ama heerbeegtu garqaadayso arrintu maaha waa arrin dowladeed arrin dowladeedna nidaamku wuxuu ku dhisay sharci sharcigu unbay tagaysaa meelahan soke ee maatida iyo indhowgaradka iyo dadka magaranaysa soke ay wax ka eegayaan iyo waxaan la isku odhanaya marka banaanka la jogo marka la dhaafo ee xaqiiqda loo gudbo xaqiiqdu waxay noqonaysaa un sharci taasna kuma macaashi doonaan xisbiga wadan iyo ku khasaaraya oo waxaan banaanka laga leeyay laga shubayo marka la isfortago way harayaan sharcigii bay haddii alle ku furuyay taasina ku soo ururaysa arrintaasina qodobka u dambeeyey ee markaa u qorshaysan waxa uu noqonayaa inay doorashadii ururada ka qayb galaan oo aanay sida udub ka harin 54 isho gudahood intaanay dhicinna ay haddii alle ku furuyay wixii ku xidhan iyaga xaggooda ku xidhan ay guddida ururada u gudbiyaan qorshahaasi waa kooda u dambeeya way ka qayb galayaan waxay ogyihiin inaan loo joojinayn oo ururada isdiiwaangeliyaa hadday ka hadhaan ay haddii alle ku run yahay cidnaan u joojinaya sida uduba ay ka hadhayaan marka way u qorshaysan tahay inay ka qayb galaan waxaanay iyagu istuseen inay ururkooda soo baxayo taasi waa qorshihii saddexda ahaa ayaan ka waramay ee u qorshaysnaa haddaba siday kala noqonayaan odoroskayga xisbiyadu ayaa taalla xisbiyadu saddexda ah ee maanta jooga waxay la tartami doonaan ururo cusub oo saaxadda ku cusub odoroskaygii iyo qiyaastayda aniga ahna xisbiga kulmiye dowladnimadiibuu haystaa marka ummad badan baa dowladnimada dugsanaysa waxaanan qabaa anigu kaalinta koowaad mar walba inu galayo oo qiyaastayda
maarti ahalkayga oo suntanay anigu iyo mustaqbalka markay nu gaadheen noolaano waa laga sheegaysan doonaa wixii nool waxa yimi xisbiga labaad oo wadani ahaa wadani kaalintiisii inuu soo bixiyo in kale markaan daacad u warramo ama aan daacad wax u qiyaaso aniga malahayga waa 50-50 inuu soo baxa iyo inuu dhaca labadaba waxaa la qaybsanaya taageerayaashiisii bayska uu ahaa ee cabdiraxmaan deegaankiisa kasoo jeeday doctor gaboos waxaanu kula qaybsanayaa cabdiraxmaan maanta gudoomiye xisbi ma aha musharax buu sheeganayey musharaxnimona waxa ugu dambaysa 27-ka bishan aynu ku jirno ee juun sida ay iclaamiyeen guddida ururadu urur xisbi u tartamaya musharax ma yeesho musharaxa waxaa yeesha xisbi nin urur noqday oo xisbi u tartamaya inuu soo baxo diyaar u ah urur la tartamaya musharax ma sheegan karo marka halkaa cabdiraxmaan ciro teetalkii uu haystay waqtigiisu wuu dhammaaday gudoomiyuhuna waa nin kale markay sidaa tahay dadka indheergaradka ah ee deegaankiisa kasoo jeeda way arkayaan inaan haddii alla kuu roon yahay cabdiraxmaan ay u hiiliyeen in badan maantana aanu ka soconaynin oo aanu deegaanada kale soomaalilandna kaga soconaynin gudoomiyenimo maanta uu hayaana aanay jirin waqtigiisina dee uu magaranaysaa intii ay awoodi karayeen ay dadaaleen marka gaboose uu la qaybsanayaa deegaankiisii waxaanu kula qaybsanayaa waa nin maanta isagu ummadda laga iibin karo waa nin haddii alla kuu roon yahay deegaankiisii dee bar wata barka kalena aan filayo inuu ka heli karo deegaanada kale ama gobollada kale marka isaga kaalinta labaad waxaa isku haysta gaboose iyo wadani oo labaduba 50-50 aan ku qiyaasayo xisbigii saddexaad ay u cidbaa meeshiisa banaantay xisbigaa saddexaad ma filayo inuu tartamayo hadduu tartamana soo dhaafi maayo islabta ugu horeysa madaxtirsiga gobollada ma soo dhaafayo ururada badan ee tartami doonaa ee imika shaaciye magacyadoodu kaalintaa xisbiga cudmi ku tartamaya kaalintaa labaad waxaa ku tartamaya oo isku haysta waa gaboose iyo iyo wadani ama barwaaqe iyo wadani kaalinta saddexaad baa ururadii kale oo dhami jaaniskaas oo banaado kaana anigu imika ma odhan karo intaan mid iska caashaqo kaasaa soo gelaya because waxa alla wax imika aynu ka qaadan karnaa ma jirta de mid walba waa bilow in ismaaciil samatar baa inoo muuqda mujaahid cabdullahi darawal baa inoo muuqda atash baa inoo muuqda miduu noqon doono qaar kale hadda way jiraan oo ayaguna dee ma garanaysaa ku dhawaaqay ururada oo ka mid yihiin hagla toosiya iyo qaar kaleba adigu waxaasoo ururi kaalinta ay isku qabsanayaan waa tiicud kaalinta labaad waxaa isku qabsanaya waa labadaa aan sheegay kaalinta koowaadna anigu sidaan qabo kulmiye kaalinta kuwaad bugalay because dowladdii ma haystay xukuumaddii oo lagu xeerinaya dad dayr ku xeerinaya oo iska dugsanaya sidaasuu qorshihii noqonaya ama qiyaastay iyo daraskaygi qoladan haddaba qolada iyadan la soo taagan waa markayagii waxaan taran siinaya anigu nasteex qaar badan baa meelaha ka yidhaahda reerkoodu necebiyo ma necbi reerkayaga qof miyir qabaa oo wax kala garanaya oo reerkooda ma necba waxa reerkooda neceb tala xumaalaha iyada oo la jabayo oo dariiqii lagu jabayay la hayo ilaa ku soco kaasaan reerka ka naxayn laakiin kaleh maalin walba wararkaa waa ku jabaysaa wararkaa waa laydinku qarinay wartaladaa ku macaashi maysaan ma necba reerka wuu jecelyahay anigu cabdiraxmaan inaanu iib gelayn oo aan somalilan laga iibinayn oo aanu somalilan madaxweyne ka noqonayn horena waa nagu sheegay maantana waa nagu celinaya haddaa idinku jeceshiin somalilan dooran mayso madaxweynena ka dhigan mayso nin ama ka naxa ama ku farxa hadalkayga waa xaqiiqadii idin sheegayo laakiin gaboose waa iibgeyn karta ummad kalena waa idinla qaadan karta ninkaa warqadda ka akhriya waa meeye calanka koru taaga cidna ka yili masil maqareen runta naftii noo sheegan
maalmihii berigii hore magacan lagu waashay ee naga dhexeeya dad badan ee garxaj la yidhaah waxa isticmaali jiray siyaasiga iyaga siyaasadda ku saaqada ayaa dhufay iska dhigan jiray uu galo hore iyo dambaysaba maanta laakiin xuduuddiiba uu ka baxayo nin kasta oo waxaan ku uri muraad liiba uu isticmaalaya cali guray baa isticmaalaya hersi baa isticmaalaya maxamuud xaashigaasa hore u isticmaalay maalmihii u cadhaysnaaye oo lahaa dadkii cuqladaysnaaye ayaa ku guulaystay golayaashii deegaanka oo magaalooyinka waaweynaa qabsaday baarlamaankana tirada ugu badnayd helay afkiisu ka yidhi maxamuud xaashi maalmuhu cadhaysnaa dee qaladna way ahayd magaalooyinka waaweyn u sheegaya burcay iyo hargeysiyo ceergaabo dee saddexdaba waanu soo marnay waanu ku ahayn maayarro golaha baarlamaanka u sheegayana kuwii horena cidlagagama badnayn guddoomiyahana waanu lahayn oo dee cabdiraxmaan buu ahaa taasi dee waa nin daasad buu noqday garxajis muqrafad kii dawarsanaya iyo kii muraad lihiba uu soo qaato cali guray baa markuu cali guray iska daa sacad muuse oo nuux ismaaciil ma sheegto ma isticmaala magaca isagoo ku kicinaya cederka mis lakiin garxaj wuu isticmaalaa dee tayacni buu ka arkay markuu halkan ka soo waayay wixii uu ka waayay doonayey magacaasuu isticmaala xirsi baa isticmaala mid kastoo cadhaysan baa isticmaala xisbigaa wadanina waxa isugu tegay waa in qabyaalad uun garanayso le waa marka yagii wayna cabdiraxmaan isku hiriyuun garanayso wax kala garanayn in xitaa cabdiraxmaan ummadda ay ka iibin karayaan xitaa ma qiyaasi karaan iyo in cadhaysan oo muuse bixi u cadhaysan oo kuwana ay moodayaan wax u tarayaan waxnaan u tarayn dugsigii hoose kuway ku culloobin ba ayaa wadani galay maalinkii wuu wax dhex mareen baa wadani galay markaasuu leeyahaa ismaaciil yaraa ma ka mid a balaayaba inaa jaambiirkii waxaa ka mid a ina jaambiir suldaan ee wasiirka daakhliga ahaan jiray ninkay maalin culoobeenba halkan uusoo fadhiisanaya waxay noqotay bermuude meel la galo oo laga soo dhex dagaalamo kuwana waxay moodayaan ehelkoodii oo caawinayo oo usoo galay oo nasteex nasteexna ma aha nasteex wallahi aniga u ah oo uga degayo waa taas idii shaqayn mayse tana aydi shaqeynayso tilmaamo maalin walba wax kastoo inuga digaana way ku dhacaano maalintii caaraan lahaa waar idinla qiimaysa ka daaya waar waxay ku dambayn doontaan ina saamixi ka daaya laba gaadhi iyo afartan nin ku xorayn mayna waddankee horeyn ugu xorayn lahayn haddaynu wax taraynoo boqol gaadhi aynu ku xorayn lahayn iyo reerkeeni iyo deegaankeeni aynu wadanee ka daaya waxay moodayeen dee inaan la colahay waar la culmay idinla culmayhi garxajisna waa walaalkay isaaqna waa in adeerkii ruba kuwa kale reer soomaaliland waa inaadeerkii labaad haddii walaalkay taladiisa aan ku jabayo oo inaadeerkay tiisa aan ku badbaadayo dee ta inaadeerkay baan qaadanaya haddii ta inaadeerkay iyo ay dhaqa weydana taa kale inaadeerkayga labaad baan qaadanaya kaasi maroma raacaya iyo kaa harti haduu talo de fiican oo dadka lagu dhaqayahayo waxaan idin leeyahay ilmaad erayaa haddaa inuu tala qaadanaysan maanta nimankaa magaca qabiilka kula socda cabdiraxmaanow cabdiraxmaan soomaaliland intay dooratay u codayso oo ka iibisaan oo idinka aqbasho madaxweyne dalka noqon maayo run haddaa doonisaa xirsina inaanu cabdiraxmaan madaxweyne noqona wuu og yahaye meel uu ka soo dagaalamayo cid isticmaalaa buu doonaya waryaanu isticmaali war janis ma haysataan maanta ninkaasaa ummadda ka iibin karaysaan doctoorkaas haddii alla kuu rooyay isaga daba gala soomaalilaanta kalena waxaan leeyahay war naguma harin oo ma muuqdo cid aan u iibgeynaaye gaboosahaasaa maanta noo ayaa iibbaxaya gaboose laba nabar baa labadba ku qiimeynaya laba nabar baa labada ku qiimeynaya waa bini aadan qalad uu ka imanaya horena uga yimi oonu ka imi karaa laakiin laba nabar baa ku qiimeynaya laba qodoba oo muhiima oo tusaya idin kara idin xasuusinayo gaboose wuxuu ahaa ninkii isagoo ministera oo madaxweynaha siyaad barre abti u ah oo dhakhtarkiisiya oo nolol wanaagsan iyo raaxa haysta ka tegey ee damiirkiisu siin waayey ee duurka tegey ee golay dhexeesana ku biiray waa qodob ragnimada lagu qiimeyn karo qodobka labaad waxa weeyaan dagaalkii 94-kii wuxuu ahaa dagaal siyaasi ah dagaal qabaliya mu ahayn dagaal qabaliya mu ahayn dagaal siyaasiya oo somalilan iyo somalilan diida buu ahaa runta marka idinkuwada hadalo annaga waxaa noo hogaaminayey siyaasiyiintii xamar ka degay cabdiraxmaan axmed cali hogaaminayey ilaa u naxariistee adeerkii jaamac ku jiray ismaaciil buubaa ku jiray aadan wadaadiid ku jiray nimankaasaanu hogaaminayey oo madax noo ahaa oo yidhi de somaliland waan ku noqono cadeeyeyba dagaal siyaasiyabay markaa ahaa markaa halkaanu ku jiray haddii dagaal qabeliya la doonayo dee dagaal qabeliyo deegaan waxa ahaa kii berbere ka dhacay ciise muuse iyo habaryoos dhex maray walow
aanu kala raacno ciidda galal hoosta kala waday qolada habar yuunis sacad muusane ay soo dusi jireen kaasaa dagaal qabaliya lahaa weliba dagaalkaasina wuxuu ahaa mid deegaan la isku midaxayo kii daror ka dhacay gudaha iyagoo nustiliba ayaa dagaal qabaliya ahaa oo isna mid deegaan ahaa dagaalkaa siyaasiga ah na gaboosi aan ku soo noqday wuu ka haray reerkoodii wuxuu ahaa ninkii la joogay intii Soomaaliland difaacaysay xilligaa ee naga saxsanayd ee aanu dabagalay maalintii dambeynu soo noqonayna waa nagii dabagalay in xaaji ibraahim cigaal lahayn naxariistay ergadeydii ay u codaysay gacan yaraha in xaaji ibraahim cigaal buu ahaa labadaa nabar boqon ku qiimeynaya labadaasiba waxay ahaayeen gaboose noqon maayo nin Soomaaliland loo soo dhex maro cadow soo dhex maro gaboose noqon maayo nin warqad loo soo dhiibo inooga akhriya saliga nebiga inta loogu soo qoro iyo idhaahda waa meeye calanka koruta inagu akhriya warqad noqon maayo marka ilmaada rayaal Soomaaliland kalayna war ninkaasaanu meesha wax ummadda la hoggeynayo aanu wadanaayo inagu taageera waa kuwan garxajka ku waasha wiyo qabyaalad jira haddaa inuu qabyaalad caqliga qabyaaladdii mid caqli ku socotaa noqoto ninkaa dabagala kana meel idin geyn maayey wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.